شركه غوبستور او كمده شركه او غوين سومالي لان ايام بدوين كيو غدن بيسي وحي معاميشة دا كو علينيسي ابال مارينو ايا واليبا هاد يدو ادو ترابدن او اي بحين اسي شركة دا غوبستور هادابا بيشة باركي ساني ربضان وحي بلوضي ابال مارين ايوغو طلق شيني كو علسو معاميشة دا ابال مارينا ها سويس كو جيري غواردي موبيلو ايفونا نو عوغو قالسانا ايا واليبا دهب يا لابا كليو ادو ترابدن هذا برامش كاسي ايه سير رسمي عاوو سو قبقبيسي شركة دو غوبستور وحان ايه سير رسمي اي قاريقو قدن بيسي ايه شركة دو غوبستور اي كواري جيسي حاليما من ايه وواق قوليسيه قدن بيي ايه يا بالمرسو شركة دو غوبستور تاسيو غوبستور اي ربضان تيوردن سو ودي اول بحيي قواردي كوري ايه قاريقان ايه واليبا على ببادن وهاد يدا او يقو تلقشي معامين شهد شركة دو غوبستور مناسبة داسي وحا كسو قيب غالي مسؤولينا دو ترابدان اي كمديهين وزير كا وزارة دا بيها مدانا سلبان يوسف علي كوري وزير كو حيجين كا وزارة دا ورفافين تا ما ملقى يا مسؤولين تا شركة دا غوبستور يا وليبا مرت شرف ترابدان وغورين وحا هالكاسي كهالي مسؤولين كو هالا يافك شركة دا غوبستور يا وليبا مسؤولين تي كلايا كسو قيب غشي مناسبة داسي اي كمديهين وزير كوزارة بيها هي وليبا وزير كحيان كورفا فينتا. فرحد وين يشرف في النقطة هاي إن أنا معاملش هيدا كل إنه واحد كمل واحد عن ربع هاللي ومركز صدحات عن جوارد إنه جاريا عاوا بحين دونا في تستانا وكوجود بيجي عاوا كل عيد دونا حليمة آمين عجه واه معاملش شتى دقوب استوى كأديكتي ku guuleystay gaari ay ku ciidi doonaan iyo ay leedahay ciidan garanay go store waa tukaan fashion ah oo ka ganacsada dharka noocyadiisa kala duwan sida carruurta ragga iyo haweenka oo ay ku jiraan cadaradu sida magaciisa ka muuqatana waxaan ugu wan galnay 2015 geedka gobka ah geedka gobkana Soomaalidu waa aad u saqaantaa manafacadkiisa waa geed gu iyo jilaal boqoyan ساس الأكل يعني شكله جوب سروح النقطي إلى جوي كلا بشقيسه شرف وين بين نقطة هاي إلى معامل شهيدي وإحنا قد جاي إن أنا ونا عاوا الله فرحنا بيتكم ده واللي بحنا عاد عاوا فرح سنة هاي إلى قف هوينا النقطي وهوية أو كم ده هوين كير غرس يوم يلا وحنا الله مطيع وعاوا الله شو مطيع وسير كبيان كا وسيارة المحه وفافيتا سعيد حبنا يوسير كيني وينات قالها سليمان marka sharaf ay noo tahay inaan wasiiraduna ay nala sharfaan hadda naashiga dugub store halka uu gaaban macaamiisheeda waxaan mar walba ku bishaareynaa inaannu sii wada doono barnaamijkan adeego oo hel abaalmarin ama ka farxi macmiilkaaga inaannu sii wada doono insha Allah isagoo inta ka ballaaran wa salaamantii wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaad haysay maalka iyo ganacsigaagaba Allah barakeeyo shirkaddan dugub store oo aynu maanta xafladeedii joogno waxay nagala soo qayb galay wasiirkii wasaaradda biyaha oo sida la sheegay ah wasiirada maxan ku raaday maanta Soomaaliland ugu caansan ama ugu tunka waaweyn aan ilaahdo iyo wasiir xigeenka iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantiin ka soo qayb galka iyo dhiirigelinta aad dhiirigelinaysaan ganacsadeena ama shirkadeena Gobistore oo aan leeyahay maanta Allah barakeeyo waxay ku soo kordhisay wax weyn waddankeena sidoo kale waxay ku caan baxday in ay keento wax tayo leh oo dadkeeda ay ka iibinayso oo ay ugu naxariisanayso oo ay shirinka ay qaadanayso uu yahay wax tayo leh inay weydaarsato oo dadkeena anfaca maxaan ku raadahay dalkeena anfaca runtii shaqaabuur bay sameysay oo intaas oo qof oo maxaan ku raadahay reer Soomaaliland ayaa ka shaqeeyso inaan tiradeeda aanan halkan ka sheegi karayn sidoo kale waxa ay sameysay waxa ka soo galaya dalkeed iyo dadkeeda inay dib ugu celiso qayb ka mid ah oo aynu arkayno
hantida ballaaran ee ay celinayso ee kuwa ugu qaalisan haday gaadi tahay haday tahay moobilada iPhone-nada sheego sheego ka qaalisan yahay inay maanta dadkeedu dib u celiso waxa weeyaan taasina waa marqaati madoon waxaanu leenahay Allah idin barakeeyo Allah idin barakeeyo Govistor oo aan macaamiishiisa ee isaguna ka adeegane iyagana adeegsiya ee ku celiya wax ee la farxa ee waxa weeye qayb ka ah bulshada iyo waxa weeye waxyaabaha ay u baahan yihiin horumarkooda oo qayb ka noqon waxa kale oo lagu mahadnaqayaa shirkadda Govistor ee waxa weeye Cabdiqani iyo tiimkiisu waxay soo kordhiyeen marka laga yimaado adeega dharka iyo agabka halkan ay noogu keeneen inay shaqo abuur wadanka ku soo kordhiyeen xukuumadda hadna aad iyo aad ayaan taas ugu mahadnaqaynaa waa ku bogaadinaynaa waxaana leenahay Allah idin barakeeyo hore u socda inta maanta ka shaqaysa labanaabka inay gaadhaan baan rajaynaya waxaa kaloo ka mid ah macruuf ku yahay waxa weeye adduunyadu maadaama amniga ay digital tahay oo tiknoolajiyada casriga ay waxa weeye wax farabadan nagu soo kordhisay hadba macaamiishaadu waa intaad adigu iska dhigto waa intaad adigu ku talagashinta inaad gaadho ninna waxaa laga yaabaa inuu suuqa inta halkiisa dhex joogto uu tala galo ninna adduunyada baafaheega shalfka Govistor agabka yaalla nooc udonaba ha ahaadee meel kastoo ay adduunyada cidda ka joogta waxaan ku dhahday bulshada kala duwan way arki karaysaa haddii tiknoolajiyada markay ka faa'iidaystaan waana yeelaan sidaasi aad baan ugu bogaadinayaa waxaan kaloo sharaf u ahaa Govistor sida loo sharaxay in dhowaan ama waqti aan fogeyn la abuuray markii aan dhex galay dukaamadeeda iyo sida looga dukaamaysanayay iyo taariikhdeedana la ii akhriyay waxaan ku qancay inuu yahay kambani si xawliya u soconaya oo ay ka muuqato aqoon iyo hagis iyo marketing fiican intaba samaynaya inuu yahay rag dhalinyarada la yaraaba hindisay oo abuuray oo aad u daryar meesha uu marayana waad u jeedeen inuu maanta gaadiid fara badan iyo hanti fara badan ummadda dib ugu soo celinay waxaa la mid ah oo ii sheegay in 57 qof oo reer Soomaaliland ay ka shaqayso shirkadda maanta dhanka markaan iska taago 57 qof oo reer Soomaaliland kuri ay dabka 57 reer oo Soomaaliland ay dabka u shidayaan qoyska reer Soomaaliland afrajkiisa ama isku celcelinta waxaa lagu qiyaasaa ilaa 8-9 marka 57 qof lagu dhufto 8 qof waxaad garanaysaa dukaankaasi in uu dadka intaa la-eg firdareeyo ama uu hayo oo aad iyo aad ayay ugu tahay wax la taaban karo waana ku faraxsanahay aad iyo aad baan xukuumad ahaan si shaqo abuur la sameeyo aad baan ugu faraxsanahay waxaanan u haynaa abaal sababtoo ah guryaha intaa la-eg iyo dadka intaa la-eg ayuu guryahoodii wiilashoodii maanta ka mas-uul yahay kambaniga ninka dhallinyaradii abuuray dhallinyarada kale ee la midkaana waxaan leeyahay hal abuur la qaaday oo sidaa ula yimid zeoga ama guddoomiyaha shirkaddu ee Govistor sidaa ula yimid la kaalay xirfad iyo aqoon aad ku shaqaysataan isagu waa 7 sano in ka yar ama 8 sano in ka yar buu joogay sidaa daraaddeed maanta dee waa ka intaa lefgaranaya oo intaasoo shaqaalaha leh waa kaa dadka wax ku celinay oo dadka gaadiidka faraha badan ilaa 5 baabuur ilaa iyo 3 balmada ugu ramadaan tusceleba dadka wax taray aad baan ugu faraxsannahay aad baanuna u ammaanaynaa dadkana waxaan leeyahay hal abuur ugu dambeyn waxaa si rasmiya gaadhigaasi furihiisa loogu wareejiyay Xaliimo Aamin Ege oo iyadu ku guuleysatay gaadhigaasi waa Maxamed Xuseen Ibraahim Uryaal TV magaalada Hargeysa.